kulanti waxaan saaxiibayalku soo dhawaada warkeena janaalka libaaxida geeska qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo wada qorshe ku aadan in ciidanka laga keenayo dalka Eritrea oo ku wareejiyo dawladda isku taga Imaaraadka Carabta ila Soomaaliya oo haatan gabagaba u marayo arinkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogo sir oo ku saabsan qodobkaasi sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena dagaalka dhacay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya oo u dhaxeeya rag hubeysan iyo ciidamo ka tirsan dawladda federaalka qasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa magaalada Baraabe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed iyana waxa ka dhacay qarax hoogan oo geystay qasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac faafayna ku aadan qaraxaasi ayaan sidoo kale saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa warkeena waxa kale oo qodobadeena qayb ka noqon doona madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo Gorgor oo qayb ka noqday abaabulka dagaal ee looga soo horjeeda Al-Shabaab iyadoo dadka deegaanka oo sababulay uu ku dhiirigeliyay furimaha dagaalka dhanka kale Gorgor waxa ugu baaqay dhammaan madaxda dawlad goboleedyada inay qayb ka noqdaan la dagaalanka Al-Shabaab waxaana ugu baaqay dhammaan maamulada inay ku soo biiraan abaabulka looga soo horjeeda Al-Shabaab dhammaan qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaal warkeena ugu horeen idin xasuusiyo inaad subscribe saarataan channelkeena sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogol baaxida geeska haddii aad nagu cusub tihiin muuqaalkan like share saaxiibadaada la sii wadaag aragtidaadana noogu reeb halka comment-ka ay ku qoran tahay waxaad ka soo heli kartaa dhammaan qodobada warkeena si gaar aragtidaada waxaad ku cabiri kartaa qodobka ku aadan madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo doonaya in ciidanka dalka Eritrea uu ku wareejiyo dawladda isku taga Imaaraadka Carabta oo loo ogsoon yahay in mar waliba ay ka shaqeyso lugooyada Soomaaliya waayeeg saaxiibayaal faafaynta ayaan u gudagalaya haddii aan ka horeeyo qodobkeena koobaad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa wada qorshihii ugu dambeeyay ee ciidamada laga keenayo dalka Eritrea ugu wareejin lahaa dawladda isku taga Imaaraadka Carabta dawladda Imaaraadka ayaa waxay dadaal badan ugu jirtaa sidii ugu guuleysan lahayd loolanka ay ugu jiraan inay gacanta ku dhigaan ciidamada iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya waxaana arrinkaasi la tilmaamay inay doonayaan inay kaga adkaadaan dawladda oo qayb ka yahay Turkiga oo haatan gacanta ku haya dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoo qayb ka mid ah mushaaraadkooda uu bixiyo Turkiga sidoo kalena uu soo tababaro ciidamo tayo leh oo haatan qayb ka noqday kumaandooska Soomaaliya dawladda Imaaraadka hore waxay ugu lug lahayd dhanka ciidamada iyo siyaasadda dawladda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaana arrinkaasi ka hortimid markii ay ogaatay in Imaaraadka mar waliba ay ka shaqeeyaan lugooyada Soomaaliya dawladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa xilligaasi Soomaaliya waxa ka joogay laba shirkadood oo ka shaqeynayay horumar la'aanta Soomaaliya waxaana shirkadaasi qayb ka ahayd Blackwater oo in badan qayb ka noqotay amni darrada soo laabatay ee magaalada Muqdisho waxaana la sheegay inay ku lug lahaayeen qaraxyo ka dhacay caasimada sidoo kale shirkadda DB World oo qayb ka ahayd shirkadii Imaaraadka ee ka howlgalaya Soomaaliya ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ka joojiyay qandaraaskii ay kula jireen Soomaaliya ee ku dhisayeen qaar ka mid ah dekedaha Soomaaliya waxaana qayb ka ahayd dekeda Boosaaso Imaaraadka mar kale waxa ay ku soo xoogeysanayaan Soomaaliya markii dib uu soo laabtay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud safarkiisii ugu horeeyay ayuuna madaxweynaha ka dhigay dalka isku taga Imaaraadka Carabta midaasi oo laga fasirin karay sida uu ugu heelan yahay dawladdaasi mar waliba ka shaqeysa hagardaamada iyo lugooyada Soomaaliya xilligaas Xasan Sheikh Maxamuud Imaaraadka waxa uu la soo siixday heshiisyo waaweyn oo qayb ka ahayd in shirkadahooda dib ay uga howlgalaan Soomaaliya sidoo kalena waxa uu ogolaaday dawladda isku taga Imaaraadka Carabta inay la wareegaan ciidamada Soomaaliya fila Soomaaliya haatan waxay diyaarinaysaa qorshihii ciidamada ku maqan dalka Eritrea oo tiradoodu kor u dhaafaysay ilaa 5,000 ay ola wareegi lahaayeen dawladdaasi isku taga Imaaraadka Carabta waxaana la tilmaamay in Xasan Sheikh Maxamuud arrinkaasi uu ku qaadanayo lacaga fara badan Xasan Sheikh ayaa dawladdiisa mar waliba waxay ku sifoodaa musuqmaasuq inta uu xilka joogana waxa uu ka sameeyaa lacaga fara badan dawladdiisii 2012-2017 ayaa dalka waxa ay ka sameysay musuqmaasuq xoogan waxaana qayb ka ahayd dhammaan in Xasan Sheikh Maxamuud uu gaday dhulalkii danta guud ee dawladdii dhexe ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Bare ay dhistay sidoo kale waxa uu bixiyay xarumo dawladeed iyadoo lacaga fara badan halkaasi uu ka sameeyay musuqmaasuqyada kale uu sameeyay Xasan Sheikh Maxamuud waxa qayb ka ahayd mashaariic aan dan ugu jirin Soomaaliya in uu ka siixay dawladaha caalamka qaarkood iyadoo xilligaasi uu fiirsanayay lacagaha uu ka helayo oo kaliya. Dowladda Turkiga oo haatan saaxiibka koobaad ee Soomaaliya wax badan ka sameeyay dhismaha ciidanka xooga ayaa la sheegay in arrinkaasi ay aad uga xumaadeen waxaana suuragal ayaa la leeyahay in gabi ahaan dowladda Soomaaliya ay kala noqdaan qadaraaskii dhanka ciidanka ay kula jireen. Falanqeeyaasha dhanka amniga waxa ay tilmaameen in qodobkaasi uu aad ugu qaldan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayna tahay tallaabo la doonayo in fila Soomaaliya ay ka fiirsato waxaana la aaminsan yahay in dalka isku taga Imaaraadka Carabta uusan wax badan ka sameyn doonin dhismaha ciidamada qalabka sida. Dowladda Turkiga ay tahay dowladdii ugu wacnayd tan iyo burburkii kadib ee xiriir wanaagsan la soo sameeyay Soomaaliya si daacadna ugu tababarta ciidamo tayo leh. Qorshaha dowladda Turkiga ee dhanka ciidamada ayaa la tilmaamay inay doonayeen in Soomaaliya ay u gaarsiiyaan dhanka ciidanka ilaa 15,000 oo ah kuwa militariga tayadoodana sareysa kuna guuleysan kara sugidda guud ahaan amniga Soomaaliya gacantana ku dhigi kara gabi ahaan xuduudaha dalka taasi oo Soomaaliya ka saacideysa inay noqoto qaran awood leh ayna si fudud ugu soo dhicin cadawgooda. Markii la eego dhanka dhismaha ciidamada waxa uu xoogeystay xilligii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaana farmaajo xilligiisii ku biiray ciidamada xooga tiro badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Ciidamadan haatan laga keenay dalka Eritrea oo ilaa 5,000 gaaraya ayaa waxaa qortay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaana ciidankaasi ay noqdeen kuwii ugu tababarka wanaagsanaa ee burburkii kadib Soomaaliya ay yeelato. Sidoo kale waxay noqdeen tiradii ugu badneed ee ciidan ee abid Soomaaliya tababar loogu diro dalka dibaddiisa. Waxaa la aaminsan yahay ciidankaasi haddii ay dib ugu soo laabtaan dalkooda ay qayb ka noqon doonaan la dagaalanka al-shabaab ee gacanta ku dhigi karaan gabi ahaan xuduudaha dalka iyaga oo kaalin weyn ka qaadan doona howlgallada ciidamada xoogga ay haatan ka wadaan dhammaan gobolada dalka kuwaasi oo lagu sugayo amniga guud. Quburada amniga waxay sheegeen in haddii ciidankaasi la wareegaan dowladda isku taga Imaaraadka Carabta uu fashil xooggan ku imaan doono qorshaha guud ee haatan lagu doonayo in al-shabaab looga saaro dalka. Imaaraadkan ay qayb ka yihiin dowladaha lagu tuunsan yahay inay xiriir la leeyihiin ururka al-shabaab. Waagaag saaxiibayaal qaybihii dhexe warkan ayaan ku guda jirnaa markana qodobadeena kale haddii aan si aan baqaadno. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo rag hubaysan ayaa waxa israasaaseen ay ku dhexmartay magaalada Muqdisho midaasi oo sababtay khasaare. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa iska hor imaad khasaare geystay oo ka dhacay qayb ka mid ah degmada Heliwa ee gobolka Banaadir kaas oo u dhaxeeyay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo rag hubaysan. Dagaalka ayaa dhashay kadib markii xubno ka tirsan al-shabaab ay weerar ku qaadeen fariisiin ciidamada ammaanka ku leeyihiin halka loo yaqaano Cali Agoon oo ka tirsan Heliwa waxaana kadib xigtay israasaaseen toos ah oo dhex martay labada dhinac. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu socday muddo ku dhow saacad isla markaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Inta la xaqiijiyay waxa dagaalkani ku dhintay ugu yaraan hal qof oo ahayd haweeney aanu ku iibinaysay goobta halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo dad rayid ah. Weerarkan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa falalka amni darada ah ee ku soo laalaabtay magaalada Muqdisho iyadoo haatan tan iyo markii la doortay Xasan Sheikh Maxamuud ay sii kordheen amni darada caasimada waxaana mar waliba ka dhaca qaraxyo weeraro toos ah dilal qorsheysan iyo dhac loo geysta dadka rayidka. Dowladda Soomaaliya oo haatan la tacaalaysa xaalada abaareed sidoo kalena dhan ay ka heestaan khilaafaad xoogan oo kala dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada ayaa la tilmaamay in caqabad ay ku sii noqonayso sugidda amniga magaalada ah Muqdisho waxaana dhaliilo fara badan loo jeediyay maamulka Xasan Sheikh Maxamuud oo la tilmaamay inuu ka gaabiyay wax ka qabashada amni darada sii badanaysa ee caasimadda. qaybihii u dambeeyay ayaan ku sii siqaynaa saaxiibayaal markana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor ayaa waxa uu furimaha dagaalka ku booqday dadka deegaanka oo is-abaabulay iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo halkaasi dagaalla ay kula jiraan al-shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor iyo wafdu hogaaminayo ayaa waxa safar dhulka ah ay ku mareen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxayna booqdeen deegaanka Ardo halkaasi oo uu kula kulmay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka. Odayaashii waxgaradka deegaanka ayaa madaxweynaha waxay uga dhageysteen warbixino iyagoona odayaasha xusay in dadka deegaanka ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah al-shabaab. War ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in safarka madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qorqor uu ku marayo deegaanada gobolka Galgaduud ujeedkiisu uu yahay u diyaargarowga dowladda iyo shacabka سيدي ديغانادا سيوغا ساري لهايان الشباب أحمد عبد كاري غورغور يا وحا وغو باقي مامول غوباليديادا كالي إناي حوجيان لدغالانكا الشباب إساغو تلماماي إن هاتن لجوغو حليغي سي ودجير أه دغال لوغو قادي لها الشباب لوغانا ساري لها ديغانادا هاتن إي كاغا هرسن يهين صوماليا guudaan saaxiibayaal warka aad kala socoteen janaalkan libaaxida geeskinta ayaan ku soo gabagabeenayaa waa idin kaga mahadcelinaya daawashada muuqaalkan anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkan sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga libaaxida geeska si aad mar waliba oo la socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan ee ku baahina barheena bulshada sidoo kale like saar muuqaalkan saaxiibadada la sii wadaag aragtidaada noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay waxaadna ka soo heli kartaa dhammaan qodobada warkeena muqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal inta ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.